maanta golaha wasiirada hanseeyaan siyaasadda qaran ee kormeerka iyo qiimeynta. Siyaasaddan waa siyaasad runtii dowladdu u baahan tahay aan horo jirin, oo ah sida lagu dabageli karo, lagu kormeeri karo, lagu qiimeyn karo waxa ka socda waddanka, haday noqon lahayd mashaariicda horumarineed, haday noqon lahayd qaybaha kala duwan ee dowladda, wasaaradaha, hay-adaha dowladda oo dhan, sida shaqada u socoto. Siyaasaddii lagu ogaan lahaa weeye si markaa meelihii u baahan in la sii xoojiyo loo xoojiyo. Marka aad iyo aad ugu mahadnaqaya wasiirada maanta ansixiyay siyaasaddaas. Waa arrin runtii aad iyo aad muhiim ah waddanka ugu ah, waxtar weyn oo soo jeedinaysa. Haddii aad leedmo 200 mashruuc ayaa waddan ka socda, ma lahayn siyaasadan ku qiimeyno ku dabagalo. Maanta waa leenahay, waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha gargaarka iyo hay-adaha horumarinta iyo dhammaan dadka shaqeeya waddanka inay hoggaansamaan siyaasadda cusub oo ah ay tahay in wasaaradda qorsheynta iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay u leedahay awood sharci ah hadda in ay dabageli karto, qiimeyn karto, ogaan karto, una kuurgeli karto dhammaan mashaariic waddanka socda. Aan mashaariic aan la hirgelin karaa aanay jirin haddii aan mashruucaas qorsheysnayn, loogeyn sida u hirgelayo, qiimeyn iyo dabagal lagu samayn karin, ummadda iyo bulshada iyo shacabka Soomaaliyeedna faa'iido u lahayn iyo waddanka guud ahaan. Marka siyaasaddan waxyaalaha arrimahaas oo dhan inaga caawinaysa oo noo fududaynaysa. Waxaan mahadsan yahay wasiiradu, waxaan rajaynayaa haddii aan leedmo hirgelinteeda inay bilaabanaysa maanta xikadamee. Aad u mahadsantahay.